habeen wanaagsan sida aad walaalayaal ka warqabtaan adduunyadu waxa ay weli la daaladhacaysaa sidii looga guuleysan lahaa cudurka loo yaqaan COVID-19 weli waxaa muuqata inay sii kordhayso tirada dadka u dhintay cudurkan oo hadda kor u dhaaftay 137,000 oo qof waxa uu ku dhacay ayaa la leeyahay dunida in ka badan 2 milyan iyo 100,000 oo qof waxaa sidoo kale muuqata in cudurkani aanu xaduud lahayn oo isaga gooshaya qaarado taasoo keentay inuu hadda aad ugu soo badanayo dalkeena iyo dalalka aan dariska nahayba maadaama ay sii kordhayso tirada dadka uu cudurkani ku dhacayo dalkeena oo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ay tahay 80 qofood boqolaal kalena ay wasaaradda caafimaadku ku wado baaritaan iyo hubin dhowr qofna ay ugu geeriyoodeen isbitaalada khaaska loogu daaweeyo allah u naxariistee waxaa walaalayaal muhiim ah in aan maqalno kuna dhaqanno talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadka oo hadda cudurkani ku dhacay waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ah adeegayaasha bulshada ee taagan safka hore waxay dadaaladaas u bixinayaan naftoodana u hurayaan inay badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed wasaaraddeena caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan maalin iyo habeen waxay u taagan yihiin inay dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan waxayna naga mudan yihiin sharaf iyo ammaan si haddaba loo xaqiijiyo la dagaalanka cudurkan waxaa jira guddi heer qaran ah oo aan anigu ka mid ahay oo isugu jira xukuumadda culimada dhakhaatiirta ganacsatada iyo bulshada rayidka oo kulmo maalin walba sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada waxaana aaminsanahay in guddigani uu yahay guddi ka shaqeeya sidii loo samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha aan isku raacnay waxaa ka mid ah inaan kulligeen ka wada shaqeyno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeena caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaan sii kordhin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub waxaan badin doonaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsano qalab caafimaad inta aan awoodno dawlad ahaan si aan dadkeena ugu fidino adeeg hufan oo ay u baahan yihiin waxaan bangiga adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ula dagaalno cudurkan qalabkaas oo aan rabno inaan geeyno isbitaalada inta ugu muhiimsan xukuumadda ganacsatada dhakhaatiirta bulshada rayidka iyo culimadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo banaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa saameynta dhaqaalaha sidaas daraadeed ayaa loo dhimay canshuuraha raashinka daruuriga ah si shacabka aan loogu qaaliyeyn cuntada waxaan dawladaha Yurub iyo Mareykanka ka codsanay sidii bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed shaqadooda loogu fududeyn lahaa maadaama ay dunidu gashay xaalad adag waxaan ka sugaynaa jawaab waqti dhow oo aan aaminsanahay inaan heli doono xal waxaan ka codsanay bixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen ay u wareejiyaan dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyay nolol maalmeedkooda ganacsatada waxaan mar kale ka codsanayaa inay shacabka u tiraan xaaladan adag ee lagu jira awgeed waxaan xasuusinayaa ganacsatada Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed uu yahay kii ganacsigooda bili jiray noloshooda iyo badbaadadooduna ay kulligeen waajibna saaran tahay culimada Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay sidii ay shacabka codkooda ugu gaarsiin jireen in badbaadada naftu ay ka muhiimsan tahay wax kasta u gaarsiiyaan kulana taliyaan in qof walba uu gurigiisa ku cibaadeysto waayo waajibaadka dhinaca diiniga ah waxa ugu horeeya badbaadinta nafta qof kasta oo awooda waxaan kula talinayaa in ay guryahooda joogaan si ay naftooda iyo nafta walaalahood u badbaadiyaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aan idin sheegay in qaarkood iyagoo badbaadinaya dad cudurkan ku dhacay iyagii uu ku dhacay
waxaan leeyahay ayagana allaha badbaadiyee laakiin maanta waa maalintii aad wax u soo barateen bulshadiinna laydinkuna baahi badnaa ayna tahay maalintii la rabay dadaalkiinna inaad sii laba jibaartaan saxaafadda waxaan ka codsanayaa inay xaqiiqda u foojignaadaan mar haddii arrinkan laga hadlaayo uu yahay arrin caafimaad waa inaan loo gudbin shacabka Soomaaliyeed warar abuuraya khalqal iyo walwal caafimaad ka qaata xogta rasmiga ah wasaaradda caafimaadka oo maalin walba soo saarta warbixin aan dadkeena ilaalin gaar ahaan waayeelka iyo dadka xanuunsan aan alla ka cabsiga iyo baryadiisa badino si ilaahay ummadeenna u badbaadiyo waxaan rabaa mar kale inaan shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo badqabka bulshada iyo badbaadintooduba maanta waxa ay ku jirtaa waa kala maqnaanta muddada cudurkani jiro inaad eheladaada iyo asxaabtaada ka maqnaantay ama aad ka maqan tahay oo aadan booqan xilligan adag ayaa daliil cad waxay u tahay in qofkaas damiirkiisu uu xooggan yahay oo aad dadkaada ka ilaalinaysid dhib aadan la jeclayn dhab ahaantii masiibada maanta waxaa ka nabad galay kuwii qaatay waanada iyo waxsheega kuwii dhageystay talooyinka bahda caafimaadka kuwaas ayaa ah kuwa inay haligmaan ka nabad galay shacabka Soomaaliyeed garab ay idinkaga baahan tahay dawladdiina iyo dhakhaatiirta ku howlan sidii cudurkan wax looga qaban lahaa sida wada jir ah dhagihiina ayaan ugu baahannahay mujtamac kasta noloshoodu ismaqal ay ku xiran tahay aan dadkeena ilaalino gaar ahaan kuwa waayeelka ah oo u baahan in la siiyo daryeel gaar ah laga ilaaliyo cudurkan inuu u soo dhawaado walaalayaal dawladdiinu waxay ka shaqaynaysaa wax walba oo dadkiina lagu badbaadin karo laakiin aan kulligeen ka hortagno faafidda cudurkan yaan loo kala harin oo yaan la isku halayn dalkeenna iyo dadkeenna Allah barakeeyo cudurkan ilaahay shacabka Soomaaliyeed ka badbaadiyo waa mahadsantiin